waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey arrimaha bariga dhexe iyo sidoo kale wakaaladaha iyo wargeysyada waxyaabaha ay hadda ay ka daabacayaan arrimaha soomaaliya. Waxaan idin soo gudbin doonaa qodobo ay qeyb ay ka tahay dowladda maraykanka waxa ay jartay raashinkii ay ku taageeri jirtay ciidamada danab ee dowladda federaalk ee soomaaliya. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa jaamacadihii carabta ardaydii dhiganaysa waxa ay ka aamusan yihiin gabadfalka Israa'iil ay kula kacayso shacabka reer Falastiin, halka jaamacadaha reer Galbeedka kuwa ku yaala waddanka Maraykanka ay ka socdaan kacdoon ka dhanna dowladda Israa'iil duqeynta ay ku hayso jiida Gaza. Xuuthiyiinta dib ayay u bilaabeen inay bartilmaameysadaan maraakiibta ganacsi ee iyagu ku socdaalaya badda Casa. Qodobadaas iyo sidoo kale wararka goosgooska oo Al Jazeera ay xilligan ay tabinayso ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeeni. Muuqaalkan inta uu socdo daawadayaal, waxaad nala wadaagi doontaan aragtidiina ku saabsan warbixinada aan idin soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ay wakaaladu xilligan ay hadal hayaan. Taa oo qeyb ay ka tahay dowladda Maraykanka ayaa waxaa la sheegtay in ay gebi ahaanba ay joojisay taageeradii raashin ay siin jirtay ciidamada danab ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay ka dambeysay kadib markii ay caddaatay in raashinkii lagu taageeri jiray ciidamada danab la musuqmaasuqay, qaar ka mid ah saraakiisha militariguna ay musuqmaasuqaasi ay ka dambeeyeen. Dowladda federaalk Soomaaliya wasaaraddeeda difaaca oo hadashay waxa ay warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay in ay dad loo xirxiray musuqmaasuqa ay dowladda Maraykanka ay sheegtay in la musuqmaasuqay ciidamada danab ee sida gaarka loogu tababaray in ay la dagaalamaan dhaqdhaqaaq Al-Shabaab. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay u diyaar garoobayso guluf ka dhana Al-Shabaab deegaanada weli ay kaga sugan yihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Arrintan waxa ay ka dambeysay sidoo kale iyadoo ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha xoogga ay fadhi ay kula yeesheen magaalada Nairobi, caasimada waddankaasi Kenya, saraakiil Maraykanka kuwaasi oo sidoo kale ku wargeliyay madaxda Soomaalida in ay gabi ahaanba ay joojiyeen taageeradii ay dowladda Maraykanku ay siin jirtay ciidamada danab. Arrintaas waxa ay dib u dhac ay ku keeni doontaa sida falanqeeyaasha ammaanka ay qabaan howlgalka qorsheysan ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey sida ay u falanqeynayaan warbaahinta, haddii aynu wax ka fiirino, dowladda Maraykanka ayaa xakisay cunnadii ay siin jirtay ciidanka Commandoska danab kadib markii ay soo shaac baxday musuqmaasuq ku saabsan iibsashada gargaarka cuntada iyo sidoo kale shidaalka loogu talagalay ciidamadaasi, iyagu sida gaarka loogu tababaray in ay la dagaalamaan dhaqdhaqaaq Al-Shabaab. Go-aanka lagu hakiyay raashinka danab ayaa waxaa loo gudbiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxuddiin oo ku sugnaa safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay ku leedahay ee waddanka Kenya. Joojinta kaalmada ayaa dhabarjab weyn ku ah ciidamada danab oo xilligan la sheegay inay u diyaar garoobayeen howlgalka ka dhanka dhaqdhaqaaq Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya ay doonayso inta aanan la gaarin sanadka 2025 in Soomaaliya guud ahaan dhaqdhaqaaq Al-Shabaab looga ciribtiro. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tallaabadan kadib bilowday baaritaan ku saabsan cidda rasmiga ay ka dambeysay in la musuqmaasuqo shidaalka iyo sidoo kale raashinka la siin jiray ciidamada Commandoska danab ee dalka u dagaalamaya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay baaritaanka ay sameysay in loo xiray saraakiil lagu eedeynayo ku lug lahaanshiyaha musuqmaasuqa xilligan la sameeyey. Warbixin dheer oo ay ku soo saartay afka Ingiriishka iyo sidoo kale luuqadda Soomaaliga ayay wasaaradda dowladda federaalk Soomaaliya ee gaashaandhigga waxay uga mahadcelisay dowladda Maraykanka garab istaageedii iyo sidoo kale ka go'naansheedii ciidamada federaalk in ay cagahooda isku taagaan iyo sidoo kale sida dowladda Maraykanka ay ugu garab taagan tahay ciidamada qaranka Soomaaliya la dagaalanka argagixisada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu ay sheegtay in ay hadda ay qaaday tallaabo lagu soo xirayo ama dad lagu tuhmayo in musuqmaasuqaasi ay ku kaceen kuwaasi xabsi la dhigay, waxaana ku soconaya baaritaan. Falanqeeyayaal dhinaca amniga oo iyagu warbaahinta adeegsanaya sida barta X ee hore loogu aqoon jiray Twitter ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in ay arrintani ay tahay wax laga xumaado oo aysan habooneyn musuqmaasuq noocaani oo kale in xilligaani laga dhex arko ciidamo si gaar a loo tababaray kuwaasi loo carbiyey dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaq Al-Shabaab. Al-Shabaab deegaano badan oo horey ugu sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya
ayay la wareegeen kuwaasi oo dib uga soo baxay dowladda Soomaaliya waxa ay shaacay ka qaaday inay isku diyaarinayso gulufka dagaal ee ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ciidamada howlgalka Artemis ee midowga Afrika ka socda ayaa iyagu waxa ay isku diyaarinayaan marka la gaaro sanadkan dhamaadkiisa 2024 December 31 askariga ugu dambeeya ee Artemis ka socda in uu faarujiyo ama isaga baxo dalkan waxana hadda la tilmaamayaa in ay arrimahan oo dhan dhabar jab xoogan ay ku noqon doonto howlgalka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku qaado deegaanada ay Al-Shabaab ay weli kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya hadaba daawada waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ula tacaali karto musuqmaasuqana hadda soo baxay sideese wax ugu dhimi kara howlgalka dowladdu ay qorsheysay in ay Al-Shabaab ay kaga saarto deegaanada weli ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale ciidamada danab dhibaatada ay ku noqon doonto taageerada oo ay ka heli jireen dowladda Mareykanka halkaasi ayaan uga gudbinaa arrimihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya hadalhaynta ugu weyneyd ee wakaaladu ay hadal hayeen waxaanu eegi doonaa jaamacadihii carabta ay ardaydu ay wax ay ka bartaan lagama hadal hayo mana jirto kacdoon ka dhan ah Israa'il halka jaamacadaha reer galbeedku hadda ay u saageen in ay dhigaan dibadbaxyo waaweyn oo xitaa gilgilay gudaha dalkaasi Mareykanka waxaana ay kaga soo horjeedanayaa la yiri duqeynta ay Israa'il ay ku hayso shacabka muslimiinta ee Falastiin taas waxa ay keentay ayaa la yiri dhowr jaamacadood oo ku yaala waddankaasi Mareykanka in la xiro ardaydana lagu amro in aysan iman karin jaamacadahaasi maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta waddankaasi Mareykanka waxaa lagu hadlayay jaamacadaha ku yaala waddankaasi Mareykanka in gabi ahaantoodba qaarkood la xiray maadaama ardaydu ay kaceen waxaana ay ka soo horjeedanayaa la yiri duqeynta Israa'il ay ku hayso jiida Gaza iyo sidoo kale sida ay dadka Falastiiniyiintu ay dhibaato ugu jiraan go'doonka Israa'il ay gelisay oo ay u diiday gargaarka bini'aadanimo in la gaarsiiyo magaaladaasi waxaana jirta yeelo leeyahay in ardaydaasi gadoodka sameeyay qaarkood in ay weli ay ka sii horbaxayaan afafka hore ee saaxadda weyn ee jaamacadaha ku yaala waddankaasi Mareykanka arintan waxa ay dhalisay in su'aal weydiin ay ka timaado ka oo ku saabsan jaamacadihii reer galbeedka oo uu saagay in ay ka dhidhiyaan Israa'il gabadfallada ay ka sameynayso jiida Gaza halka kuwa wadamada carabta ardaydu wax ka barataa ilaa ay hadda aysan sameynin xitaa wax hadal ah amaba ay kaga dhidhinayaan dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin dibadbaxyo ka dhanaahay leeyihiin warbaahinta reer galbeedka dagaalka ka socda Gaza ayaa waxa ay ka dilaaceen jaamacado ku yaala waddankaasi Mareykanka mas-uuliyiinta waddanka Mareykanka waxa ay la tacaalayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa ama loo xakameyn lahaa dibadbaxyadaasi baraha bulshada waxa ay isqabsaday ayaa la yiri kacdoon ka dhan ah dagaalka ka socda jiida Gaza ka oo ay sameynayaan ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala waddankaasi Mareykanka su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa waxa ay ka tali doonto kacdoonkan cusub ee dalka Mareykanka ka soo ifbaxay ka oo ay jaamacaduhu ay sameynayaan qaarkood ardayda waxa ay ugu magac dareen dibadbaxyadaasi kacdoonka fikriga ah waxana ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka lagu hayo shacabka reer Falastiin ardaydaasi qaar ayaa waxa la arkayay iyaga oo fasalada isaga baxaya iyadoo macallimiintu ay cashar ay dhigayaan kuwaasi oo dibadbaxyo ka hor dhigay ayaa la yiri meelo dhowr ah oo ka tirsan afafka hore ee jaamacadaha magaalada Gaza dhibaatada ka taagan ayay qaarkood ay soo qaateen boorar ay ku sheegayaan in marnaba aysan raali ka ahayn sii socoshada dagaalka lagu hayo shacabka reer Falastiin sidoo kale waxaa dibadbaxayaashaasi jaamacaduhu ay dhigayaan la tilmaamaya in boqolaal qof ay isugu soo baxeen jaamacado ku yaala gudaha waddankaasi Mareykanka mu'asasooyinka tacliimiga ama wax lagu barto waxaa ka mid ah jaamacadaha Columbia New York jaamacadda California oo ku taala Berkeley iyo sidoo kale jaamacadda Michigan meelahaas waa meelaha ugu xoogan ee hadda ay dhibaatada xoogan ay ka taagan tahay oo ay dibadbaxyaasha jaamacaduhu ay ka dibadbaxayaan arinta lagu hayo shacabka reer Gaza kulliyadda Emerson iyo jaamacadda Tufts ee ku taala Boston iyo macadka Massachusetts ee tiknoolajiyada ee u dhow magaalada Cambridge waa meelaha hadda laga soo sheegayo in dibadbaxyadu ay ka soconayaan meelaha qaar waxaa dhibaato ah in gawaaridu ay maraan maadaama ardaydu waddooyinka ay xirxirteen sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid ah ardaydu ay joojiyeen in ay wax ay ka bartaan
جامعه كولومبيا ايغو او كو باقيا ياليري ان جامعه ديب اي اوغو سو لابان دونان ماركا اي اسرائيل اي جوجيسو دوقينتا اي كو ايسو شعب كرير فلسطين تيرا دورا او ارديد يهودا اي هلكاسي واخ كبرتا waxa la soo dirsay cabsii xoogan ka oo ku saabsan in la bartilmaameysado inkastoo ilaa hadda aysan jirin wax qalqal ama dhibaato loogu geystay oo naftooda qalqal gelin kara dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in ardayda yahuudiga ah ee iyagu jaamacadaha wax ka barta ay hadda ay bilaabeen dhankooda xitaa in ay ka soo horjeesaan waxa Israa'il ay ku dhaqmayso dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha waxbarashada ayaa waxa ay soo jeedinayaan in la joojiyo gabadfallada iyo sidoo kale tacadiyada ka dhanka ah Israa'il waa shacabka reer Falastiin waxaana jirta ayaa la leeyahay hadda hub xoogan oo loo adeegsanayo shacabka ku nool magaaladaasi Gaza haddaba maxay ka dhigan tahay in kacdoonkaasi ka soo ifbaxay jaamacadaha ku yaala wadamada reer galbeedka inkastoo kuwa Yurub qaarkood la soo sheegayo haddasa waxaa xoogan kuwa ku yaala wadankaasi Mareykanka kelmadaha carabeed ee kacdoon ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwo si aada u kiciyay shacabka iyo sidoo kale arday wax ka barta jaamacadaha ku yaala wadankaasi Mareykanka erayga kacdoon ama kacdoonkii ugu horeeyay waxa uu dilaacay 1987 waxaana uu socday ilaa 1993 waxaana la tilmaamayaa kii saddexaad in loo adeegsaday erayga kacdoon sanadkii 2000 ilaa 2005 dagaalka Gaza oo bilowday hadda kii ugu dambeeyay 7 Oktoobar sanadkii 2023 waxaa la tilmaamayaa in dib baraha bulshada loogu arkay bilaabashada erayga kacdoon kaasi oo ay dadku ay ku baaqiyaan in gabi ahaanba la joojiyo dagaalka Israa'il ay ku hayso magaalada Gaza waxaana ka qayb qaadanaya dhowr arday oo iyagu adeegsanaya hashtagyo ay bartooda Twitter-ka ay soo dhigayaan in aan xilligan la aqbali karin Israa'il waxa ay ku dhaqmayso erayadaasi qaar ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwo ay ku baaqiyaan ardaydu in cunuqabateen xitaa ay mudan tahay in Israa'il lagu soo rogo jaamacaduhu waxa ay shaaci ka qaadeen meelaha qaar inaysan suurtagal ahayn ardaydu in ay tagaan maadaama la tilmaamayo in gabi ahaanba ardaydu ay diideen in ay jaamacadaha dib ay ugu laabtaan ilaa ay dowladda Mareykanka ay ka qaado arrimaha ku saabsan taageerada kala laabashada Israa'il iyo sidoo kale tallaabo lagu joojinayo dagaalka ka socda jiida Gaza mid ka mid ah natiijooyinkii ugu horeeyay ee ka soo baxay kacdoonkii ugu horeeyay waxaa la tilmaamayaa inuu si aad caalamka u soo jiitay kaasi oo ku jihaysanay ayaa la yiri in falastiiniyiintu dowlad madax bannaan ay helaan dhibaatadana laga dulqaado sidoo kale waxaa la tilmaamayaa hadda haddii ay sidan ay wax ay ku sii socdaan oo ay ardayda jaamacadaha ku yaala dalkaasi Mareykanka ay dibadbaxyadoodii iyo caradoodii ku saabsan inaysan marnaba ogolaan karin gabadfalka ka dhanka shacabka reer Falastiin in dowladda Mareykanka ay ka baqdin qabto xitaa in ay ku sii faafto deegaanada kale iyo sidoo kale xarumaha kale ee waxbarasho ee ku yaala wadankaasi Mareykanka haddii ay sii socdaan waxaa la tilmaamayaa in dhibaato xoogan ay ku noqon doonto siyaasadda madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo xilligan isku diyaarinaya in olola doorasho tii ugu adkeyd uu la galo madaxweynihii hore ee wadankaasi Mareykanka Donald Trump iyo musharaxiin kale oo iyagu ugu cadcad in doorashadaasi ay kula loolamaan Joe Biden sidoo kale waxaa laga baqdin qabaa ayaa la leeyahay in siyaasadda guud ee Israa'il iyo sidoo kale ka dhaxaysa dalkaasi Mareykanka in saameyn xoogan ay ku yeelato haddii ay goobihii waxbarashada wadankaasi Mareykanka ay sidaani ay ku isaagto warbixintaasi halkaasi ayaan uga gudbeynaa daawadayaal waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose adiga oo kasoo aragtid dhiibanaya arrimaha ku saabsan sida ay jaamacadaha reer galbeedka gaar ahaan kuwa ku yaala dalkaasi Mareykanka ay ardaydoodii ay u bilaabeen in ay ka damqadaan dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin halka kuwa kale ay ku yaala wadamada Khaliijka ama sida guudba wadamada caalamka Islaami ilaa iyo hadda aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa ama in ay xadgudubyadaasi ay uga soo horjeedaan daawada aragtidaada hoos nagula wadaag adigoo fikirkaada nala wadaagi kara labadii warbixin aynu horey usoo daawatay waxaanu eegi doonaa markaan warbixin ku saabsan xuutiyiinta wadanka Yemen waxa ay dib ay u soo cusboonaysiiyeen dagaalka ay ka wadaan badda Casa iyaga oo bartilmaameysanaya ayaa la yiri doomaha maraya gacan ka cadan xuutiyiinta wadanka Yemen oo iyagu garab ka helaya dowladda wadanka Iran bahwadaagna la ayaa dib waxa ay u soo cusboonaysiiyeen duulaanka iyo dagaalka ay ku hayaan ayaa la yiri
magaalada amaba badda casr iyagoo kasoo horjeedaya la yiri dagaalka lagu hayo shacabka reer falastiin. kooxda xuutiyiinta ee waddanka yemen ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayaa in ay bartilmaameysadeen dooni maraysay badda casr, waxaana ay shacay ka qaadeen in ay arrimahani oo dhan ay ku garab taagan yihiin falastiiniyiinta iyagoo la dagaalamaya israa'iil dagaalka ka socda jidda gaza. waxa ay tilmaameen xuutiyiintu inay bartilmaameysadeen markabka la yidhaahdo Darwin, kaasi oo maraya yaalyari gacanka cadan. hay-adda Britain ee la socodka arrimaha dhaqdhaqaaqyada badmareennada iyo sidoo kale maraakiibta ganacsi ee badda casr ayaa horey waxa ay u sheegtay in ay jirtay soo gudbin warbixin in weerar uu la kulmay mid ka mid ah maraakiibtii ku socdaalaysay badda casr. xuutiyiintu warka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay sii wadi doonaan si ay u muujiyaan garab istaaga ay u hayaan shacabka falastiiniyiinta weerarada ka dhanka ah kooxda amaba maraakiibta ganacsi ee iyagu maraya badda casr. inta dagaalka ay israa'iil ay ka waddo dhinaca iyo gaza, xuutiyiintu waxa ay wacad ay ku mareen inay xoojin doonaan dagaalka iyo sidoo kale gantaalada ay la bartilmaameysanayaan maraakiibta ganacsi ee badda casr iyagu ku socdaalaya. dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Britain ayaa horey waxa ay u qaadeen tallaabooyin ay uga hortegayaan sida ay sheegeen xuutiyiinta oo la tilmaamayo in ay khalkhal geliyeen maraakiibta ganacsi ee iyagu ku socdaala badda casr. xuutiyiintu waxa ay shacay ka qaadeen in aysan marnaba joojin doonin weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsi ee iyagu maraya dhinaca iyo badda casr haddii aysan Israa'iil joojinin dagaalka ay ku hayso jidda gaza. xuutiyiintu waxa ay sheegeen si gaar ah in ay u bartilmaameysan doonaan maraakiibta iyagu wata calanka Israa'iil ama ay u raran tahay shirkado laga leeyahay Israa'iil. sidoo kale hadda waxa ay ku biiriyeen kuwa Mareykanka iyo Britain laga leeyahay haddii la arko in lagu bartilmaameysan doono gacanka cadan. xuutiyiintu waxa ay shaacay ka qaadeen in hadda ay Britain iyo sidoo kale Mareykankuba ay isku kaashadeen sidii ay u duqeyn lahaayeen baraha saldhigyo ay ku leeyihiin xuutiyiinta magaalada Sanaca ee caasimada waddankaasi Yemen. dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in ay xuutiyiintu ay hub ay ka helaan dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan dhowr jeer oo ay warbaahinta arrimahaasi kala hadashay waxa ay si kulula ay u beenisay eedeynta reer galbeedka uga timid taasi oo ku saabsan in xuutiyiintu ay ku garabsiiyaan dagaalka amaba sidoo kale weerarada ay xuutiyiintu ay ka wadaan dhinaca iyo badda casr. xuutiyiintu waxa ay dhowr jeer ay weerareen doomo iyo sidoo kale maraakiib ganacsi oo gacanka cadan marayay, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ku garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin. dhowr jeerna waxa ay gantaalo ay ka tuureen dalkaasi Yemen ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay warbaahinteeda u sheegtay in hawada lagu burburiyey dhammaan diyuuradihii iyo sidoo kale gantaaladii xuutiyiintu ay ku weerareen dhinaca Israa'iil. daawad eel haddaba waxaad warbixintaada iyo aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose. xuutiyiinta Yemen iyo doorkoodii ku saabsan sida ay u garab taagan yihiin shacabka falastiiniyiinta, halka ay waddamada carabta ay weli ay kaga aamusan yihiin in xitaa garab istaaga iska daaye ay gargaar bini-aadanimo ay gaarsiiyaan shacabka reer Falastiin, taasi oo ay mar waliba ay uga daawadaan warbaahintooda dhibaatada lagu hayo falastiiniyiinta ku sugan magaaladaasi Gaza. wixii aragti iyo fikir iyo talaa waxaa naloo wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo aragtidaada warbixinada aan daawatay nagula wadaagi doonto. daawadayaal, halkaasi ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii oo dhowr qodoba aan diiradda ku saarnay. tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo.